farankahaya maxaa sidii oo maxaa la ilaahay oo kale ee kamerada sekret ka duwis aniga saaso kalma wax igu dubtay bal soo daa bal aan aragne aniftiki waa rawaa inaan arko ya waxaad haysa soo daa ayara hadda noblaada uu karo بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كله وعنه ونكسر دمان أصحاب تذقالي قام يكسر دفاع عالمكم دفاع دوني كل شوكتان إذا لهنتي موحيد الله هاي وحايد تهي وعنه ونكسر وحارتشين يرونو هانتي نعاف مال قبتان بليسا بليسا داد داوان سو مقال كان قروح وبضان لي وكسو قاري إسلا وقت حاضر كان هاتي سو قلني بليس ما شعصنا قعدة سبسكراب كداع داع داع نو قصي نو لا قرانو شير قرانو نو كومنت قري واسيد اللي سلايا قاني ووحي لسكا قباحنا ووح آن اللي سو شاقو ماني والباحين واتهاي ما تدو محان كهالي دور نهر دعو آذي آذي يوصو عرقتن آذي آذي قصو بقتين بس باس او دقنين هورو بحي وحبال او قادم واي يا صيي شي لا سو قلي فيلم قيبه ومتلي اي هورو دوبنا حسي شي اسق او حناقسن او ابوكر مهدي او لا هلايا اما او شيغايو وحيابه فر بدن او اسق كسو غايه مس كسو غامي ان اسغن دباته او كيني كرا ان ابوكر مهدي ان اي هور داعي كسو ارغتن hasa yeeshe muqaalkan ayaynu qaadaa dhigi doonaa bal xasaasiyadda xasaaska uu leeyahay ama maaragta muqaalkan quruxda iyo muhiimada uu leeyahayna waynu u dhaadhici doonaa ee daawasho wacana men to men yishi warami soomaali waxay tiri wax shanta ka cilmiyo xaliri sharci ka maaris tahay waxa lagu yiri af qalaad nin iyo nin ayaa aan isku nahay waa inoo tahay sayla tahay weeyaane bal sheekadu waa sii socotay bal yara bilicsan eeshaha qaxwa kafeega bunka intaba soo qaata hadday waqti salaad ku taagantayna salaad soo duko anayaan ilaahay qabsan adiganayaan ilaahay ku qabsanay waa tahay noobad awkur last week waa ku waan sheegay ma fahantay waxaan ku dhahay fallaga ilaahay igu nabadgali image aan leeyahayna ha soo qaadan ee waa tahay ee Abuukar Mahdi oo digniina farabadan iyo dad aad iyo aad farabadan bulshada caanka ee hadal ay soo jeediyeen ama waxyaabo badan oo ay social media laga soo sheegayo aan waxba dhalag jalaq u seenin ee bas basna ee su'aalo iyo jawaabo badan oo meeshan uu ka sheegayo waxyaabo badan iyo digniina badan aan isagana hadalkiisi waxba dhulka laga soo qaadin filinkana xarito la soo gariyay habeen dambana qaybta dambe la soo galin doono bal hadaan arto daawana xaqiiqada saad soo ogaato bal soo yara daawo Abuukar Mahdi YouTube kisa waxa uu soo gariyay ee habeenkii xayeen xarito la ahayd am Soomaalintii shalay ahayd kul waqtiga ku tahay waa disrespect yesitan aad yesoysid wixii waa soo saartay marka taas waxa ka wadaa macnaha waa iga xaniin badan tahay minis aniga lama xaniin qabo aad afar qabtaa way mano kala bax kitaabka ku yala wala arki doona code hadaba run ahaantii waad aragtaan boos waasadaladiisa een in uu sheegay mar hore in Abuukar Mahdi ninka loo yaqaan waa kamaramaanka laga wada cabanayay waayihii dhaweyd calan falqeynayay barnaamijyadii lagaga hadlayay walaw ay dad aad u fara badan ka soo wada hadleen ama ay ka soo cawdeen hadaba ma wadarba waaran mise waaxid ba waaran hadaba sheekadu sidee ku socotaa halka xaqku maraya hadaba Abuukar Mahdi oo dad badan dacwado u qabsadeen halkee uu ku dambeyn doonaa bal busbas oo hadalkiisa sii wata iyo waxyaabaha kale uu bal ka sii hadli doono gabagabada barnaamijka ayaynu falanqayn doonaa bal la idin sii daayay ila soo bilicsada tan kale farintii soo gaartay maxaa macnaha sir culus inaa iga haysid firi wixii irka soo daayo dhulka waa celina sirta iga haysa aniga soo daa waxba xareebanin number 1 waa tahay busbas oo sheegaya inuu Abuukar Mahdi ugu soo sheegay dad ama uga soo hadlay inuu ka hayo sirro farabadan hase yeeshee ninka Abuukar Mahdi loo yaqaan oo ah caadeystay inuu qof walba ku rakaateeyo muuqaal ayaa aan ka haya maadaama uu yahay cameraman wax badan isla soo shaqeeyay oo jab iyo nolo wacan bal isla soo maray hadaba bal busbas oo ka hadlay arrinkaas waa ka hadlayay aad soo dhageysatay wuxuu ka sii oran doonaa muqaalada laga hayo ma wuxuu oran doonaa soo dhig walaalo mise waxa oran doonaa bal soo dhig bal hadalkaas aan ka sii sugno busbas ah bal wuxuu ka dhaho bal daawasho wacana tada kale aniga
مفهوم دواكو شيء الدينين سومالي وحترنين كودي وكم الدين وحن كده إيمج عن ليه هاي حسوا قشن أنا آمينت مفهوم there was no joke تاس إيدو تاي واضح بس بس مربول بوحاو كوع العينين يا هذا الكافيلين كاي قصو قرينين مقالة يقصاب صار أم مقالة عن قام متلي ما دابينو كلا لا لا بناي برنامج كذي يو ذا شقين تاني هسي يا شاور كيس أسوح بدل كلا كم سوق هذا إذا جو هذا الكيس سي وطنا بلاينو سي إجنو قيب قيب يا إنه فلان قن دونا إيه دا يقصو الدربتي متخانا إن لا يقول له حاس كا مرضى ميديا ده سوفري ستو يا وقورعنا ويسلوتا حبيان مي لوم يا مس اري مس تشيكن يو شي ورا مي ذاتس انذر ميستيك تذا كلمه دان كو شيغا هدا بوس بوس او وقت حاضر كان دونايا بل انو دعوه فرتو هسا ييشاي لوغو سو هانجبي ان غبديس لا قورعي دونا هدا وا موني مونو او اه غبد غلغشا ردي سو غشو يوتيوب كا معيدي اي ماركا كو جوميسو رونو هانتينا قلبيو بودان دقدقاجي سا مسخ بودان ان اي كا فكران تو لو مخا اي شيغي دوندا غبداس او اه غبد مر ولبا كا حدشا وخ كاستو او نيديده كو جيرا وخبنا ار ريبنن هسا ييشاي اه حاس كا مستر بوس باس او ادنا لوغو هانجبي وا لا قلا هدي لا قلا يا نيف خول اميا ميش لا جوغا هلكي وايي سانا وخا كو ماغاوي اما شيغي او haasna master boss boss hadaba bal arinka maxa uu ka yiri boss boss taa washaan oo qurux badan whatever is going to be outcome wax kasto dhic doono don't blame me blame yourself hadan ku shee sawt waxa weyn aniga waa ku digi nin ku digi kuma dilin okay ana waxan ku dhahay image aan leeyahay feeling kaada hasoo gelinin markii hore waxa iga ahayd the data laakin hadda waa igu ballan hadan noolahay hadan dhintin waa dhintay boss boss oo aynu goorahan ba arkayne erayo aad iyo aad waaweyn maadaama yeen Soomaaliga aan si fiican uga hadlin oo Soomaaliga uu ku yar adag yahay luqadan Ingiliiskana si fast yaa ugu hadlaa mise dhaladka ayaa soo qaatay maamayo aad iyo aad ugu culus ama ugu qiimo weyn dhinaca Soomaalida taasna talo maxaa ka keenay hore ayaa loo yiri dheriga karka maxaa ka keenay deequlaylka ka keenay bal hadaba isagoo hadalkiisa si wada siina qaada dhigaayo mowduucan kana dhiliyaa muqaarkiisii la soo dhigay Abuukar Mahdi YouTube-kiisa habeenkii xalay toola ahayd hadaba muqaalkan aad iyo aad ayaa u xamaasadii xasaasigiisa u leeyahay Abuukar Mahdina maxaa u barna u dambayn doona ama maxaa u talo u soo jawaabi doona bal aynu yara milicsanno boos boos oo hadalkiisa si wata laakiin waxa way meeshaas gaartay asla gaarina from waxaan ku dhihi lahay kaaf iyo kala dheeri ilaa ay xujo inta film aan ku jiro waad arki doontaa inaad joojisid ma fahmtay hadii ayaraha kaftan moos ya ayaraha hadda noblaada uu karo waata hayruna haanti waxa uu master boss baa sheegayaa in uu ka hadli doono muqaaladiisa dacwadna uu ku furan doono ama laga saari doono muqaaladaas YouTube-ka ama loo soo celin doono lacagtiisi ama kharashkii uu ku sameeyay bal hadaba haye isagoo hadalka si wata in master boss baas raasi milicsano man to man yishi warami Soomaali waxay tiri wax shanta ka cilmiyeysan xaliri sharci kamels I don't know whatever they call it okay marka tanunku cadeyn aaniga wajigeega kala hadala soo baxa taay maadaaba aan idii sheegay isla hadda muqaalkan dhexdiisa inuu Buster Boss was ku hadlayo Soomaali aad u farabarada oo ah maamayo aad iyo aad u qiimo badan qof kasto aqli leh ama aqriga uu saaxiibkiina uu fahmi karo waxaan u dhahay dheesha inoo bilow weyno arki doona adiga aan abuu karo cideena badisa bal hadaba maxaa la soo shirtagi doona isagoo muqaalkiisa si wadan aan yara dhimnicsan adigana gujigaada kale la soo bax because dadada soo dirtay waxa tiriyeen like aniga siran ka haya whatever it is look maxay gaheen kartaa aniga Tommy McGlove and those puppies still talking about me waata boss boss waxa uu ka dhawaajiyay in uu dhahay
lagu yiri ama loo soo sheegay dad fara badan ama meelo badan qoraalo looga soo diray oo lagu yiri waxaa laga hayaa sir fara badan iyo waxyaabo kale oo baraha bulshada lagu soo shaacin karo sharaftaadana dib u dhac aad weyn ku sameyn kartaa boss boss waxa uu sheegay wiil la soo bax wajigaaga buu karo anakeega ayaa la soo baxaya talo boss boss iyo abuukar sheekadooda halkee ayaa ay ku dambeyn doontaa waynu arki doonaaye aan yara milicsanno weli xasaasi iyo xiise aad fara badan ayaa muuqaalku leeyahay soomaaliya waxay tiri lagu xanta lagu xasuustaa karo waxaa tiri boss boss ma soo hadli karo media ma soo fariistan karo ama prove it to you now inaan soo fariistay waana hadlooya especially adaan kula hadlooya abuukar yeah. waxaa dhahday faranka haya maxaa sidii oo maxaa la ilaahan oo kale yaa kamerada sikirad ka duwis aniga saas oo kale ma wax iigu dubtay bal soo daa bal aan aragnay anaftikii waa rabaa inaan arko tahay waa aniga idii sheegaaye hadda hadalku waa aragta halkiisa ayaa loogu tagaa ama lagu abaaray boos boos waxa uu sheegay ma maadi saddexaad ee isla mawduuca gudihiisa ma odhan karnaa boos boos soomaaliga ayaa si fiican u soo bartay maasha allah waanan ugu hambalyeynaynaa hase yeeshee wuxuu hadalka ugu soo daray ama uu magacaabay muuqaalka lagu yiri waa laga hayaa waxaanu dhahay aniga gabadhii ilhaan ayaa ii malaysaa mise cid kale nin raga ayaa aan ahay waxaad iga hayn kartaaba iska yar haye haye war xaalku waa adag yahay war sheekadu meel adag ayaa ii maraysa nawad bal busbaaso yaa waxaad haysa soo daa runuun kuu sheegaa waa xishooda intaan xishoon karo dadweynaha xishmeynaya not you dadweynaha markasta idhahayn ma taqaanaa isdeji bla bla laakiin hadda waxaa ma taqaanaa yaa dhiisha ayaar waa ka tagtay ow yeh midda kale intaan iloobin haddaba hadhow waa ikadisay iyo waa isirtay hadhihin ma taqaanaa sidii oo yaa aniga booliiska report waan geeyey achachachacha xaalku waa adkaaday ar meela adag muu maata basbaas taabtay abrubood aad iyo aad u dheer ayaa u geeyey booliiska dalka ingiriiska ee weliba caasimada london waa tahay haddaba tolow abuukar mahadi xaalkiisu siduu u yahay marka uu maqlo ereygaas maadaaba uu yahay ninkii labaad ee dhehe dacwad ayaa aan kugu furayaa run ahaantii xaalku xaalku ka daray wuu adag yahay meesha uu ku dambeyn doonana waa aynu wada arki doonaaye noo wad sheekada basbaas ilaaha imaqlaya subxaanahu watacaala booliiska riboodan geeyey marka ani adiga waxaan kala hadlna ayaan kala leenahay I hope you have a good lawyer. Mine is already there. Lawyerkayga already wuu joogaa. Waa tahay khiyaarta qaaliga maadaama mar hore loo hanjabay abwaan faarax murtina laguna yiri anagu waxaanu nahay koox looyar aad iyo aad u qaali ah ama lacag qaali la siin doonana waa uu noo hadli doonaa haddii aanad arrinkaa ka laabanin ama aanad lacagta lagu siinayo aanad qaadanin waxa uu ku dhahay haddaba basbaas hadalkii isagoo oo daba raacaya ma sii dex raacaya looyarkaagii fiicnaa soo kaxayso already looyarkayga waa aan la hadlay waanan wada hadalay haye bal basbaas noo wad sheekada xaalkuna meesha uu ku dambeyn doono waynu wada arki doonaa allow sahalabuuray ma fahmti marka waa diiday si wanaagan kula hadlay aan ku dhahay filan aan leeyahay kasoo ha ku soo darin weli waa ku soo daraysa that shows inaadan ka maarmi karin basbaas laakiin hase yeeshee hadda waxaa mataqaana dhinac samaanaan ku socday xumaan adaa keenay ma fahmtay marka xaalka jajaja meel adag ayaa u maraya waxba lagama qaban karo xaaladu cirka ayaa isku shareertay dab iyo qiic iyo holic ayaa baxaya yaa dami doona mise gaas iyo kabriid ayaa lagu sii dari doonaa si ay meesha iskula sii qaacdo way tahay bal inoo sii wad master boosbaas waxa waaye xumaatada hadhow dhibaatada meesha ka imaad haydhihin iima digin haddaba waa kuu sheegay soo ma diidin adiga mataqaana filan aan leeyahay ka joojiyan ku dheh waa diidma hadda ani waxaan kasoo bilaabaa kaaf iyo kala dheeri qaybta kow aan ku jiray ilaa iyo xuji inta aan ku jiro ya intaasoo dhan waad bixin doontaa
واتهرنا هانت دبدعة دي أدوينا يا كوي من دونا مستر إن أبوكر ما هذه هذه وكسر ومقالة وكشري مستر بوس بس ما دام وحلقة كست وكشري يوتيوب كنا شروع ديسا مشروع عيسى هي قف كاس وين أنا مقالة فربنا أنا ويوتيوب ككسر هذا أنا وكذي كن أولي مي لقمة يريدون وما دام الشركة نقول سو محكمة دي لوير هذا بحالة تطلب الكيا يكون دم بيدون تا أما نعيا يسكو بدل دون تا مدينة عبر فكا مثلنا عقولك بالبوس بس هذا الكيس سي وتعدنا سي ملحسن إن شاء الله بإذن الله كريم هذا نقدم okay waxku ila wala dha wax ma waxa la yiri numan rusheegan beena oo kaysan la yiri dhinac dhul way isleeyeen runtan ku sheegay sulax yaran ku lahadlay waa diiday yaal suuq askari fi soma problem ma dadka papiyaasha ku hoggaaminayna waxba lagama qaban karo master boss bas waa ninka kaliya ta ee maxay heetay bixiye magaca bobiyo bobiyana waxa isticmaali doona dhamaan qof kasta oo leh cadow ma daawo dadka oo dhan qof aan cadow lahayn aanu adduunka jirin hasa yeeshee cadowgaaga qof ku soo raaca ayaa lagu magacaabi doonaa bobby master boss boss waxaan oran karnaa waa qofka kaliya ee keenay magac naaneysa oo loo bixiyo qof kasta cadow ugu leeyahay dadka daba socda ama dadka ka daba naageeya waaw xaaladu waa xaalad adag master boss boss waxa uu la soo waxay waji kale muuqaaladiisana lagama maarmi karo run ahaantii filimaan aad iyo aad u cajiibana waa ay soo wadaan waan daawan doonaa waynu milicsan doonaa xaalku bal sida uu noqon doono iyo bal muuqaalku meesha uu ku dambeyn doono haddana wadiba hadalkiisa wuu sii wataa muuqaalku aad iyo aad u xamaasad u leeyahay aad way u dheeri bal aynu yara daawano muuqaalka waxaynu ku soconaa gunta iyo gabagabadii barnaamijkeena quruxda badan aynu soo daadiinaynay ilaa min bilow ilaa min dhammaad waa tahay noo sii daa waxa way inay si fiican wax kuugu sheegan you see yeah meeshan sharci ayaa jiraano benben waa dhammaatay vant waxa sharaf kuugu jirta inaad ka saartid filimadii dambe inaad soo saarin hadda diideena yeah sharciga ka saaraya vant ijidan ku jidna gacma daala leedahay hadda waxa way meesha saasan ugu baxa ani adiga kulay sharcigaas ayaan wada tiigsanayna waa tahay adaba magac bixiyaha waxaan ku magacaabi karnaa waa master boss boss magac bixiyaha naaneysaha dadka cadowga dadka u soo raaca qofka cadowga tiin qofka u soo raaca waa sida hadalka u dhigay run ahaantii waa xaalad ag waana magac bixiye aad iyo aad oran karno magacyo badan ayaa uu bixin karaa dad badan maadaa uu dad badan ku magacaabi bobbis ama ayga yar dhaasag waa sida uu raada inoo sheegay hadda annaga ma aha soomaali dhex baan u nahay allah wax li xaal kale daji ayaa aanu leenahay haddaba run ahaantii dad aad iyo aad u fara badan ayaa ka falanqooda muuqaaladan ama ka soo turjumo ama ka soo hadla run ahaantii waxaan oran karnaa waxaana dadkii u horreeyay ee ka soo hadlay isla muuqaalkan hadda maadaama uu yaalay hal saac ama one hour ayaga dhinacoodana ay hurdaan dadku haddaba mawduucu talow maadaama gaadhay maxkamad ama heer caalami laysla koray master boss bas iyo abuukar maadi maxaa u kala dambeyn doonaa haddaba islalana dhexdeeda haddii lagaga dacweeyo master abuukar maadi intaas oo qof talow xaalkiisa sidaa uu noqon doono afrika miyaa uu liinta ku cabi doonaa mise jeelka dhexdiisa waa su-aasha meesha taal ee qof kasta oo soomaali oo luuqatan ku hadlayna fahmaya isweydiin karo haddaba run ahaanta asxaabteeda qaaliga hadal badan hama lagama buuxsheeyaani maanta mawduuc waxay diidaa diinta anoo afrax qaano ida muuqaalka muuqaal lamid oo xasaasiya ku kulmi doona waxay kaga tagaya sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu noo laygareen oo shergareen noo commentgareen.